warsixaafadada ay soo saartay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay go'aamo rasmi ah ka soo saartay furitaanka kaniisadda Hargeysa hore uga dhisnayd. Waxaana warsixaafadeedkani ka hadlay wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo isagoo halkaasi ka sheegay in aanay xukuumadda Soomaaliland cidna kula heshiinin in dib loo furo kaniisaddaas oo xidhnayd muddo laga jooga hadda 30 sannadood. Warsixaafadeed ka soo baxay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqafta, maanta oo taariikhdu tahay 3 August 2017. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allah mahad leh nebi maxamed baa maamuus leh sala allahu calayhi wasalam. War-saxaafaadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kaniisadda taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan kaniisaddan waxa uu gumaystihii ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadiida Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka 5aad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: kow, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kaniisadda; laba, in kaniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30 sano ee u dambeysay. Hadalkani ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliland ayaa imanaya kadib markii ay culimada dalku ay habeenkii xalay ahaa ka hadleen furitaanka kaniisaddaasi. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.